عيد وناكسن صاحبدا دنيدا نغلا جان قاديو ميل كاستا او دنيدا دعلاد اي كا جوغتان او نغلا جان قاديسان هلكان ان كوسوغناهي وا خيبتا ليدو waxaan maanta qabannay barnaamij gaar ah oo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ku dhiirigelinayso isla markaana hadiyad aad u qaali ah ay ku siinaysay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyadoo markasta shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel macaamiisheeda wax ku celisa maalmaha ciidda awgeed iyo farxadda iyadoo ka faa'iideysanaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxaa halkan lagu bixiyay hadiyad qaali ah iyo goobo oo kale oo badan fogaarayaasha la isku yimaada badidooda ayaa maanta waxa lagu bixinayay hadiyada qaali ah shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaana waxay bixinaysay hadiyad qaali ah iyadoo raali gelinaysa macaamiisheeda isla markaana kala qayb qaadanaysa farxadda ciidda qaar kamid ah dadweynaha halkan oo xibta liido ku damaashaday ayaa waxna weydiinay su'aalo kala duwan isla markaana waxa ayaguna qaateen hadiyad qaali ah ogorin soo dhawdo magacaaga ku bilaabay macmiil su'aalan ku diinaya hadii aad ka jawaabtid hay'ad qaali ah ayaad helaysaa waxa ka jawaabtaa su'aasha koronaysa qeex xirmooyinkaadiga dhameys bismillaah magacaygu waa saadam abdulqadir abdullahi hadii aan isku dayo su'aashaas jawaabteedu dabcan waxay noqonaysaa $1 $1 $2 iyo bar $15 wayahay jawaabta si sax tahay cali ayaan weydiin doonaa si sax ah ugu jawaab aan balyan leenahay waxaan ku abaalmarinaynaa 17 GB oo data internet ah laba bilood iyo wax ka badan qadko isticmaal la ayaa ugu shubeen hambal yaa leenahay Mas'uud Cabdullaahi su'aalka ku diinaa adiga gartid ama man qaayay shirkad Somtel ku siin doonta sheeg imisa xirmo ay ka kooban yahay adiga muraaso oo ka kooban yahay 3 qaybood wayahay si sax ah ugu jawaab walaalkeen hambal yaa leenahay waxaan ku abaalmarinaynaa shirkadda ay u garatay lacag $4 oo ii dahaba ayaan telefoonkiisa ugu direynaa hambal yaa leenahay su'aashan wax koonan sa qeex xirmooyinka adiga muraaso adiga muraas waa $25 $1 bar $5 bilaa iyo aad ba maasan tahay calba wadin doonayna si sax ah ugu jawaabay xirmooyinka ka kooban yahay adiga muraaso waxaan ku abaalmarinaynaa walaalkeen 12 GB oo data internet ah waxaan filayaa bil internetka oo isticmaal laha inay shirkadu u shubeyso sambal yaan leh su'aashu waxay ku leedahay sheeg magaca adiga fiber optic ee Somtel bixiso dheerwan ay calba wadin doonayna su'aal jawaabta waa yahay walaalkeen hambal yaan leenahay magaciisa dhameystiran waxaan rajaynaynaa inuu ino raaciyo shirkadda waxay ku abaalmarinaysaa aan u garanay lacag $4 oo ii dahaba telefoonkiisa ugu direynaa hambal yaa leenahay taadaq maxamed axmed aad baa waxaad sidaa hadaan madan ama sentel sentel abaal mentor si sidaa aad iyo aad ugu faraxsanahay waa hambal yaa leenahay oo inta waxba ma bilaabmi doontaa magacaada anoo kusoo galay magacay Abdicasiis Muumin Sheekh su'aashaada gartiska abaalmar qaali lagu siinayaa sheekh shirkaddii ugu horeysay ee adiga 4G Soomaali ka hirgelisay waa shirkadda Somtel magacaygu Abdicasiis Muumin Sheekh aad baa maasan tahay cali baan wajin doonaa hambal yaan leena walaalkeen si sax ah ugu jawaabay waxaan ku abaalmarinaynaa 12 GB oo data internet ah telefoonkiisa ugu shubeyna hambal yaan leena ogorinta soo dhow magacaaga ku bilaabay magacaygu waa Maher Mahad Gudin waa maasan tahay su'aal baan ku diinaa hadii aad ka jawaabtid abaalmar qaali ah iskiis kala sida casriga Somtel ku siin doonta waxayna su'aash ku leedahay sheeg nambarka lagu galo ama koodhka lagu galo adiga danan xidiga qolada nisteed afrikaas taay cali baan ku diinaa telefoonka way hambal yaan leenahay walaalkeen si sax ah ugu jawaabay waxaan ku abaalmarinaynaa 12 GB oo data internet ah oo aan telefoonkiisa ugu shubeyna hambal yaan leenahay ogorintii soo dhawow aba magac ku bilaabay Xamdi Cabdullaahi Xasan amdo maasan tahay hadii su'aal baan ku diin doonaa hadii aad garatay shirkadda iskaasinta casriga Somtel abaalmarin qaali ah ay ku siin doonta waxaan su'aash ku leedahay qeex xirmooyinka jumca kariim $1 $1 $5 ya cali baan way ay walaashin si sax ah ugu jawaabtay hambal yaan leenaa insha Allah waxaan ku abaalmarinaynaa adeega WADSL ay ugu jirto 30 GB yaani adeega qiimihiisu waa $10 yaani sidoo kale bil internet oo na way ugu jirtaa iyo ka badan boo isee isticmaali kartaa marka nasiibkoodu wanaagsan yahay walaashin hambal yaan leenaa insha Allah santaa shirkad Somtel waa mahadsan tahay shirkad Somtel waa faraxsanahay aad ugu faraxsanahay waa santaa aad ogorintii soo dhawdo magaca ku bilaabay Axmed Axmed su'aal ku diin doonaa hadii aad garatid Somtel abaal ma qaali ku siinaysaa sheeg koor marka lagu galo adeeg kaysa xidig 200 halka kor qaad xidig 200 bilaay afar gees wayahay waxaan ka codsanaynaa inuu mar labaad dib inoogu celiyo si fiican uga fiirsado jawaabta uu bixinayo xidig 200 afar gees hambal yaan leenahay iminka ayuu si sax uga jawaabay waxaan ku abaalmarinaynaa shirkadda ay u garatay lacag $3 iidaaba u direyna hambal yaan leenahay
ogrin soo dhow dhawahay magaca firsan abdullahi xasan su'aal baan ku dirayaa hadii aad gartay samtel abaalmarin qaar ay ku siin doontaa su'aashu waxa ku leedahay imise xulmo ay ka kooban yahay adeega jumca kariim saddex xulmo kariim waayahay walaasheen hambal yaan leenahay si sax ay uga jawaabtay waxaan ku abaalmarinay inaan shirkadda ay u garatay bil internet aan siin doonaa insha allah oo free ah hambal yaan leenahay ciid wanaagsan saaxiibayaal cali barnaamijka la qayb qaadanayay baan barwadiin doonaa barnaamijka waxa uu daarnaa cali soo dhow waad mahadsantahay walaal barnaamijkan waa barnaamijkii sanadlaha ciid waliba ayaan qabanaa ciid soo dhow waxaan ugu magac darnay barnaamijkan hambalyada ciid iyo hoodada dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaan ku qabanaa fagaarayaasha dadweynuhu isugu yimaadaan waxaan ku qabanaa daljirka daasoon beerta nabadda iminka waxaan joognaa xeebta liido oo dadweyne fara badan ay soo damaashaan tagen hambal aan leenahay sidoo kale waxaa jirto dadweynaha guryahooda joogo waxaan u diyaarinay xirmooyinka ciid over oo ay ku helayaan faa'iido dhowr ah waxaa ka mid ah qayb internet ah oo hadiyado dhowr ay ku helayaan qaybta internetka wuxuu ku heli karaa macaamilka nusool markuu ku shubto $1.5 GB markuu $1 ku shubto wuxuu ku helayaa $3.5 GB markuu $5 ku shubto $12 GB ayuu ku helayaa markuu $1 uu badsado oo ilaa $5 uu ku shubto oo min $3.5 GB wuxuu helayaa $17 GB hambal aan leenahay kaa waxaan ugu talagalnay dadka xaafadooda jooga aan barnaamijyada ama goobaha la isugu yimaado aan imaan karin barnaamijyada aan ku qabanayno dadka marka meelaha inoogu yimidna hadiyado dhowr aan ku bixino waxaa ka mid ah adeega WADSL oo qiimihiisa uu yahay $10 sidoo kale $30 GB oo data internet muddo bilo isticmaali karaa ugu jiro e-dahabka lama soo koobi karo $5 $3 ilaa $10 qof walba nasiibkiisa ayuu tijaabinayay bil internet free ayaan bixinayn dhaatooyinka $17 GB $12 GB lama soo koobi karo hambal aan leenahay dadweynaha aad u fara badan ayaa nagala qayb galay caruur dhallaan aad maaragtay u daayar sidoo kale maaragtay maamooyin iyo gabdho ayaa qayb ka ahaa dhallinyarada qaybooda kala gedisan ay soo damaashaad tegay hambal aan leenahay xaqiiqda aad aan u faraxsannahay shucuurteena way kacsan tahay waan qiraysannahay dareenkeena lama soo koobi karo munaasabadda ciidda waa habeenkii koowaad oo barnaamijka aan qabanayna ama maalintii koowaad ee munaasabadda ciidda hambal aan leenahay insha allah dhammaan dadweyne nagala qayb galay dalsi tv ayaan u mahadcelinayaa sidoo kale dhallinyarada barnaamijka nagala qayb gashay dhallinyaradeena hoosha waday shirkadda isgaarsiinta Somtel sidoo kale simikaaradana waxaan ku bixinayna si lacag la'aan ah qof walba uu qaadan karaa sidoo kale $1 markuu ku shubtana $3.5 GB oo data internet qiimo jabinta aan sameynay ayuu ka faa'iidaysan karaa hambal aan leenahay insha allah dadweynaha mar walba waxaan leenahay ku xirnaada shirkadda isgaarsiinta Somtel barnaamijkan sidoo kale marka lasoo dhigo dalsan tv bejkiisa waxaad ka daawan doontaan barteena facebook Somtel Soomaaliyan waa idiin soo dhigi doonaa hambal aan idiin leenahay mar walba waxaan u taaganahay inaan idiin raalligelino idiin farxad gelino insha allah waad mahadsantihiin ka qayb qaata barnaamijyada kala gedisan ee Somtel abaalmarada ay ku bixinayso inta lagu guda jiro maalmaha ciidda saddexda cisha ciidda waad mahadsantihiin hambal aan guud ahaan ba saaxiibayaal barnaamijka hambalyada ciidda iyo hoodada dadweynaha oo tv-ga dalsan qabanayay Somtel Live kaalin muhiim ah ka qaadanaysay samarkaasina ay macaamiisheeda ku maamuusisay waa naga intaase mar kale intaan aawada ku kulmano nabadgelyo ciid wanaagsan ciidul caafiya saaxiibayaal.